السلام الله عليكم ورحمة وبركاته كل ونعكسن ميل وباد جوكتان هل كان ودنيا تواني فوق كسو دو هذا برامج كان وانوغا هل دونو حيث دو دو حيث دولة فضرالك سوماليا اي مامول قبلات كبوتلان سده اي شاعيان مامول كبوتلان وحاي شاقين ان حسن شق محمود او ويرر كسو قاضي إساقه او اسو مرايا مسوليين اسالهان كسو جيدة ري بوتلان وسده اي شاقين وزارة ده ريمها قده هاي بوتلان إيه سيدو كلاتو وزارة ده ورفافينتا إيه مامولك بوتلان لبادوا سيدا الله وضا السعوتان تدبادية دي لصور دافي حيساد علوس أيه ودا حيسي مامولك بوتلان إيه دولة ده فضرالكا إنكاستا أو مرر كلادوان دولة ده فضرالكا إشاكتين وسنجرين وح خلافاه أو ودا حيادين عيادن هدناه وحا أقدام بين عداتي إن أجرو خلاف muddo soo taagnaa oo dhinacyadan u dhaxeeya waxaana dawladda federaalka Soomaaliya ayaa dhawaan meel fagaara ah ama masajid ka sheegay in Puntland iyo maamulkeeda aan laga yeelinin wax ayna reer Puntland isku raacsanayn waxa ka sii daray hadalkii raisul wasaaraha oo isaguna si adag ah uga hadlay arrimahaasi ayna ka soo horjeesteen reer Puntland sidoo kale tamada xanaa maamulka Puntland iyo qaar ka mid ah xubnaha wasiiradiisa oo siyaabo kala duwan iyo marar kala duwan ba ka hadlay dhacdadan ayaa iyaguna dawladda eedeyn culush u jeediyay dawlad goboleedka Puntland ayaa waxay ku eedeysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka dambeeyo weerarkii xalay ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland weerarkan ay Puntland ku eedeysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu qaaday ciidamo galbinayay sanaadiiqda doorashada xilli ay marayeen agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee xarunta waa maamulkaasi xilli ay ka sii dartay xiisada ka dhalatay khilaafka doorashooyinka ee maamulka Puntland Abdi Farax Saciid Juha oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in weerarkan uu madaxweyne Xasan uga wakiil ahaa ergigiisa dhinaca dhaqaalaha Khadar Cabdiraxmaan Faroole oo ah wiil u dhalay madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ergigan Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha dhaqaalaha Khadar Cabdiraxmaan Faroole ayaa abaabulay weerarkii xalay lagu qaaday sanaadiiqda doorashada qiyaamihii Xasan Sheekh uu sheegay wuxuu ahaa mid isagu uu abaabulayo ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Cabdi Farax Saciid Juha Juha ayaa waxa uu sheegay in weerarkaas lagu dilay laba askari oo ka tirsan ciidanka booliska ee maamulka Puntland weerarka waxaa laga soo abaabulay guriga Khadar Faroole doorashada Puntland waa ay dhacaysaa waa doorasho deegaan oo 400,000 in ka badan ayaa isu diiwaangeliyay 4 qof oo isku jifi ah oo magaalada Garowe joogta ay go'aankeeda ma gaari karto ayuu yiri Cabdi Farax Juha oo hadalkiisa si raaciyay in aysan marnaba iyagu aqbali doonin waxa lagu soo qaaday sida uu hadalka u dhigay sidoo kale waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in garoonka diyaaradaha ee Garowe uu maanta oo dhan xirnaa waxa uuna sheegay in ay taasi tahay mid lagu xisaabtami doono kadib markii maleeshiyaadka weerarka geystay ay hub weyn la hortageen ama ay kala hortageen dadkii iyo waliba garoonkaasi in la furo sidoo kale ay la hor istaageen garoonka hubka waxay noqon karaan oo jabhad ahayn oo shufta ahayn ma garan karo ciidamada Puntland waa isdifaaceen qalabkana waa gudbiyeen waana isxakameeyeen sida dhacday ayuu yiri wasiir Juha oo sheegay in ciidamada qalabka doorashada waday ay dhankooda ka baaqsadeen in khasaaraha uu sii bato wasiirka ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in maamulka Puntland uu diyaar u yahay in uu la hadlo cid kasta oo tabasho ka qabta hannaanka doorashada hase yeeshee aysan halkaasi uga hari doonin waxa dhacay ee lala xisaabtami doono kuwii ka dambeeyay qalalaasaha Garowe ee ka dhacay dagaalka ayaa waxa xalay isku farasaaray ciidamo galbinayay agabka doorashada golayaasha deegaanka iyo ciidamo taageersan siyaasiyiinta mucaaradka Puntland
ayaa waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan waxana sidoo kale too u sababay dhimasho iyo dhaawac labada dhinac dagaalkan ayaa ku soo aadayo saacado uun kadib markii ay siyaasiinta mucaaradka Puntland soo saareen bayaan ka dhana doorashada kuna dhaliileen madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni إن أو أرنتا سي أو سن سي سحا وجرين مدشا سياسة دا بوتلان يا شاعة كقاضي إن قابكا لوضع دور الشضع أي هرسي ديسو حسيلوني درو أيقا ودليل حوقن وجيدي هقانكا بوتلان سيكستبا دور الشضع قلياش ديقانكا يدولد قبلاتكا بوتلان أو قف يعودا أيا لو بلانسي هاي شن يلاباتنكا بشن مي يلاباتكون صدح يلاباتنكا waxaase si xogaysanaya khilaafka ka dhashay doorashadan oo hadda sababay dagaal u dhaxaya labada dhinac sidoo kale too masuuliyiinta mucaaradka ee maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen in aysan marnaba u dulqaadan doonin yeelina doonin doorasho kali uu wato ama kali wadasha taasi oo ay ku eedeynayaan Saciid Cabdullaahi Deni in uu iskiis arintaas isagu abaabulanayo sidoo kale too maamulka Puntland ee uu hoggaaminayo Saciid Cabdullaahi Deni ayaa dhinacyada mucaaradka waxa ay ku eedeynayaan inaysan rabin doorasho dhacda dawladda federaalkaana waxay ku eedeeyeen inaydu gadaal ka riixayso diidmada mucaaradka iyo sidoo kale too rabshadaha ka socda maamulka Puntland baa markii ugu horeysay ee iska horimaad siyaasadeed uu ka dhaco magaalada Garoowe ee dhowr bilood ka hor ayay sidan oo kale too ciidamo maamulka Puntland iyo sidoo kale too ciidamo ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha halkaas deggan ay iyaguna halkaas isaga hor yimaadeen inkasta oo markii dambe dhinacyo kala duwani ay soo dhaxgaleen xaaladda maamulka Puntland ee siyaasadda ayaan ahayn mid deggan maalmihii la soo dhaafay waxaana jira cabsi weyn oo laga qabo in ay culayskaas iyo cabsidaasi kor u sii kacdo ama sii ziyado si kastaba ha ahaatee waxaa taagan xiisad culus oo u dhaxaysa dhinacyada mucaaradka oo aad moodo inuu gacan ka helayo dhinaca federaalka laakiin dawladda federaalka ee iska fogeynayso iyo Saciid Cabdullaahi Deni oo sanadihii la soo dhaafayba halkaas taagnaa ama dhinaca siyaasadda ee federaalka iyo waliba dhinacyada mucaaradka ee Puntland ka soo jeedaba ay si weyn isugu maandhaafsanaayeen ayaa hadda fooda isdaray doorashadiina waa ay soo dhawaatay isdiidaduna waa ay sii kordhaysaa dhinacyaduna waxaad moodaa inuu mid walba ka kala raadinayo sidii uu u minjaxaabin lahaa arrimaha doorashadana uu ugaga guuleysan lahaa waxa dhici doona lama ogo kadib marka ay soo dhawaato doorashada oo 25ka bishana lamana garanayo in Saciid tanaasuli doono ama mucaaradku ay u tanaasuli doonaan xilliganse xaaladda taagani waa mid murugsan oo adag oo aan la garanaynin halka ay ku dambeyn iyo cidda ay guushu raaci doonto midna waxaa jira baaqyo kala duwan oo ka soo baxaya dhinacyo kala duwan oo ugu soo jeedinaya dhinacyada inay xiisada dajiyaan xaaladana ay nabadda ku soo dabaalaan wixii jirana ay iska wareystaan halkaasna lagu soo gabagabeeyo ismaandhaafka iyo isdiidooyinka kala duwan.